هيدا كان دليل يا مناسبات بلارانو قبط هي صدنا أرضي أو برتاي حرف ذا عنا كرين تدوار كيسيد أو كلا قرحين تهوينك كواس يوم دو صدنا المود سو وذي وح برشاد عسيو إسك كاشدين هيدا كير يا هيدا كان دليل وحنا مناسبات يشادو إنك لجو جدونسين هي صدنا كاسي أرضي أو أها هوينك كلا يمين تلو إنك قبل كسنة كسو قيب جلاي برساب كحجين كقبل كسنة حلد ما نو قدومي كحجين كوزارة وح برشاد مسؤولين كسو day hay'adda care ee mashruucaasi bixisay ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maamulaha qaybta waxbarashada ee hay'adda kan dhalay maxamed muuse dabayl waxaan halkan ku xireyna maanta insha Allah ta'ala tareerin soconayay muddo 30 cashaa oo loo qabanayay run ahaantii 30 gabdhood oo isugu jira qolada dawaarka ama tayloriska qolada cookingka iyo qolada qurxinta dumarka waxa kaantay oo projectigeeda lahaa wuxuu ahaa care waxaana fulisay candlelight intii uu soconayayna wuxuu u soconayay run ahaantii si aad iyo aad u wanaagsan Aamina Maxamuud Maxamed oo ka socotay mas'uuliyiinta hay'adda care ayaa faahfaahin ka bixisay sida uu mashruucani ku yimi marka la eego in 30 ka dumar ay halkan fadhiya oo tababaray mashruucan iyo araarka ay fankiisa soo bixisay qolada chairman la yiraahdo in waqtigii badnaayay qolada candlelight gelisay waan uga mahadcelinaynaa iyo bishii marka inta laga tago 30kan dumara waxay ka kala yimaadeen urrehag badeed wax la yiraahdo oo ay care sameeyso muddo dheerna aan ka shaqeynaynay hadaan keernahay ilaa 2010kii intaan aan gobolkan deganeyn urrada hagbadaha ay ka kala yimaadeen in tuulooyinkooda waxa weeyaan Karin بوق حيلة جيدلي عرملة دار السلام أردا تبقرح انت هسو تولود بيسوغو جران إن منع همركي كواد إمكا تاوبر لسيي إن هوراي تاوبر أو سوقاتين إنك استود جران كرتان تاوبركو انتو ليجي هاي مركة تولدي لوغو تاغو أما لابا عيش الله تاوبرو أي كفا إيدا بادان تهي كان بيش الله تاوبري داد كان مشروع هورا لورين شري استور أيا لشقين شري وسيي قلبي كوشاقيستان وحاجة جناحسيقا haday tahay in makiinado haday tahay qalab uu dheelo la siiyay iyo haday tahay in farsamo la baray hooyooyinkan sodon ka casho soo baranayay maxaa ku raadayay farsamooyinkan gacanta ay ka mid yihiin cunta karinta iyo waxyaabaha lamid ah runtii aad baan ugu faraxsanahay qoontii ay barteen inay bulshada gobolka ugu anfacaan sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay xubne isugu jira xil dhibaano gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale uu hambalyeynayaa ardayda qalin jabilaysay ee tababarka la siiyay runtii hay'adda ka dhalay gobolkan Sanaag iyo Keerba wax badan bay ku soo kordhiyeen waa labada hay'adood ee gobolkeena la degan waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo dadkan soo diyaariyay haday tahay hay'adda iyo haday tahay donorskii lacagtan bixinayay iyo haday tahay dadkii fulinaya mashruuca intaba waa mashruuc run ahaantii waxtar leh inaya arrimahan oo kale in badan baanu cagaha ugu jiray waanu dooneynay haddana waxaan doonaynaa qolada reer keer inay sii badiso tuulooyinka inta dhiman ay kaga soo darto mashruuca noocan ah waxa loogu talagalay in dadku ka faa'iideystaan oo shaqo dabeetana qofku markuu xirfada barto inuu shaqo helo care iyo candlelight aad bay ugu mahadsan yihiin mashaariicaha faraha badan ee ay noo wadaan waxaan leeyahay mashruuca mashaariicda waxqabadka gacmaha ama farsamada gacanta in la xoojiyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay barashada xirfadaha kala duwani ilaahay idin barakeeyo waxa barateen horta wixii wax idin baray hawsha qabteena wixii iska kii saareena waxa weeye aad baan ugu boorinayaa inay halkaan nooga sii hayaan oo nooga sii wadaan waa marba tii noo soo saaraan qof walba tuulo ka yimi ama degmo ka yimi meesha ka timaadeen inay wax u faa'iideeyaan waxa weeye waxaad barateen aydan meel la fadhiisane aad u faa'iideysaan oo idinku mahadnaqayaa hay'adda wax idin bartay ee care iyo kanala iska kaashadeen
aad iyo aad buuma hadsan yihiin runtii labada hay'ad baynu dadheer ergaabo wax wax qabtaa aynu hayna gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii xirfadaha kala duwan ka bartay hay'adda kan dhalay oo sharaxaad ka bixiyay waxyaalihii ay barteen anigu ka mid ah ardayda waxbarashada wax bartay cunna karinta waxaan baranay cunooyin aad u kala gadiyeen oo fiican waxaan kala mahad celinayaa hay'adda keer iyo ka dhalay anaga waxayna bartay xinaha sidaad aragtaanba waxa weeye muddo bilaab aan soo wadnay muddada bisha aan soo wadnay hore wax waanu naqaanay laakiin maanta ayaanu ka faa'iido badanahay waxaan u celinayaa hay'adda keer iyo hay'adda ka dhalay waxa weeye wax badan bayna bareen waxba maanu aqoon lamaantana meel walba meeshaan tagnaba waxaanu ka qabsan karay.